الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن صار على نهجه واقتفى أثره إلى يوم الدين وبعد أيها الأحبة مالين تقيام مركة دادك الله صوى الشريو وأي قيامة إمادان qof walba wuxuu helayaa wixii uu adduunyadan intii uu joogay shaqaystay ayuu helayaa, isagoo dhammaystiran oo uusan waxba ka maqnayn ayuu helayaa. Waxa maalinka uu goobta la imaan doono labay u qaybsami doonaan: camal muqaddam ah oo intuu noolaa uu camal falay, iyo camal muakhar ah oo intuu dhintay kadib ka haray. Labadaasay u qaybsami doonaan, waa camal muqadam ah iyo camal muakhar. Camalka muqadamka waxaa weeye camalka qofka intuu nool yahay uu samaynayo, markuu dhintana la dhimanayo oo camal ka haray oo baaqi noqonayo uusan ahayn, camalkaasaa muqadam la yidhaahdaa. Muakharkana waxaa weeye camalka qofka isagoo nool uu camal farayo ama uu sababka u noqonayo, kadibna manaaficdiisii intoo uu dhintay kadib la intifaacsanayo, kaana waxaa la yidhaahdaa camal muakhar ah la yidhaahdaa. Labadaa nooc oo camalka uu qofka camal falayo uu ka kooban yahay, labadii oo dhammaystiran buu maalinka qiyaama helaya. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay ida samaa'u fatarat, marka ay samada dildilaacdo, samadan maalinkii ilaahay abuuray ilaa yowmina haada sidii ilaahay ku abuuray tiir la'aan ayay taagan tahay. Laakiin maalinkii ilaahay uu talagalay adduunyadan inuu gebagabeeyo, xaaladeedii oo dhan baa isbedelaysa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala amar buu siinayaa inay dildilaacdo, markaasay dildilaacaysaa. Wa idal kawaakibu intasharat, xidigihii markay soo daataan, haddii ay samadii dildilaacdo xidiga meel ay haysanayaan male, meel ay degayaanna male, xidigihiina way soo daadanayaan. Wa idal bixaaru fujirat, marka badaha la isku furo, badaha adduunka oo dhan ayaa la isku furayaa, hal bad baa laga dhigayaa. Markaasaa kadibna ilaahay subxaanahu wa tacaala naar buu ka dhigayaa. Wa ida alqubuuru bu'thirat, marka qubuurta lasoo faago oo dadka la aasay ee qubuurta ku jira bannaanka loo soo saaro, waxaa sodhan waa qiyaamadii weyn. Marka intaa dhacaa ayay calimat nafsun maa qaddamat wa akharat, ayay naf ogaanaysaa wixii ay hormarsatay iyo wixii ay dibmarsatayba, labadiiba way ogaanaysaa. Oo hadda ma oga miya, way ogtahay. Qof walba waxa uu ku jiro, inuu xumaan ku jiro iyo inuu wanaag ku dhex jiro, inuu ilaahay raalligelinayo, inuu ilaahay ka caraysiinayo, waa ogyahay. Laakiin ogaanshaha maalinka waxaa daba yaalla, xisaabintii baa daba yaalla, abaalmarintii baa taba taalla. Wixii aad shaqaysatay baad goosanaysaa maalinka. In kaana khayran fa khayr, wa in kaana sharan fa shar, hadduu khayr yahayna khayr buu kuu noqonayaa, hadduu shar yahayna sharkii baad goosanaysaa. Calimat nafsun maa qaddamat wa akharat. Allah subxaanahu wa tacaala aayaad kale wuxuu ku leeyahay fa idaa bariqa albasar, aragga marka uu wareero, araggii baa wareeraya. Wa tara annaasa sukaara wamaa hum bisukaara, dadkii waxaad u arkaysaa inay sarqaansan yihiin, mana sarqaansan u leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Walaakina cadaab allaahi shadiid, laakiin cadaabka ilaahay ee maalinkaa jiro iyo carada ilaahay baa maalinkaa daran. Fa idaa bariqa albasar wa khasafa alqamar, dayaxana uu madoobaado, wa jumica ashamsu waalqamar, qoraxdii iyo dayixiina la isku geeyo ma kulmaan. Maalinka waa la isku geynayaa, xaaladii baa isbedelaysa, adduunkii baa la rogayaa,
labadooda intii la kulmiyaa nuurkii iftiinka laga qaadaya. Yaquulu linsaanu yowmaidin ayna almafar, insaankii wuxuu leeyahay maanta xaggeenu cararaa. Makaanu carar waa xaggee, makaanu carar carar xaggee buu ahaaday ayuu leeyahay, xaggeenu cararaa maanta aan ku badbaadaa. ilaahay wuxuu yidhi kallaa laa wazar, meel loo cararo ma jirto, meel la magangalana ma jirto. ilaa rabbika yowmaidin ilmustaqar, xagga rabbigaa ayuu sugnaanshaha makhluuqaadkao dhan xagga rabbi bay u sugnaanayaan subxaana wa tacaala. maxaa dhacaya kadib? yunabba'u linsaanu yowmaidin bima qadama wa akhar, insaanka maalinkaa waxaa looga waramayaa wixii uu hormarsaday ee camal ahaa iyo wixii uu dibmarsaday ee camal ahaa ayaa looga waramaya. saasuu leeyay Alla subxaana wa tacaala. wixii aad hormarsatay oo camal ah waad goosanaysaa, wixii aad dibmarsatay waad goosanaysaa, hadduu xun yahay iyo hadduu wanaagsan yahayba. abaalmarintiisii baad helaysaa. waxaa haboon qof kasta oo muslima oo hadda nool fursad baad haysataa qaali ah oo dad badan oo aan asxaab ahayn ehel ahayn oo nala dhashay walaaladeen ahaa ay hadda haynin, waa xaqiiq, waana ognahay. fursad baan haysanaa qof walow bal fiiri waxaad horumarsanaysaa camal ah iyo waxa kaa dambeyn raba markaad dhimata kadib, bal fiiri dib ugu laabo. waxaa haboon qof walbo naga mid ah inuu aakhiradiisa u camal falo, taasaana anfacaysa, waa xaqiiq. adduunyada waxaan ku haysanoo dhan hadduu caafimaad yahay, haddii ay xoolo yihiin, haddii awlaad yihiin, waan ka tegaynaa xaqiiq, waan ka guuraynaa, tan geedi baan ka nahay. qof walow waxa kaa horeeyo ee camal intaad nooshahay aada samaysay iyo waxa kaa dambeeya, bal dib u fiiri, maxaa kaa dambeynaya, maxaa kaa horeynaya, maxaad ilaahay u hormarsatay subxaana wa tacaala intaad noolay, cimrigii ilaahay ku siiyey maxaad kaga faa'iidaysatay, caafimaadkii ilaahay ku siiyey maxaad kaga faa'iidaysatay, dhaqaalihii ilaahay ku siiyey maxaad kaga faa'iidaysatay, waxaasoo dhan fiiri. maxaa kaa haraya? ma wanaag baa kaa haraya? ma khayr baa kaa haraya? ma waqaf iyo wanaag iyo maxalay masaajid iyo diin ilaahay aad kor yeeshay baa kaa haraya, mise xumaan iyo macsiyaa kaa haraya? dib u fiiri. waxaa haboon ayuha alaxiba qof walba inuu ku dadaalo camalka qofka markuu dhinto kadib baaqiga noqonaya ee haraya. waxaa jira acmaal uu nabigeenna calayhi salaatu wasalaam inoo tilmaamay oo qofka markuu dhinto kadib qabrigiisa uu ku helayaa jira. waxaad moodaaba hadda inuu nool yahay oo camal falayaabaad moodaaba. acmaal noocaasaa jirta. fii saxiixi muslim waxaa ku sugan nabigeenna salawaatu ullahi wasalaamu calayhi inuu yidhi idaa maata ibni aadam, idaa maata alinsaan, insaanka haddii uu dhinto inqadaca camalu, camalkiisa waa go-aya. insaanka markay saa nafta uga baxdo buuggiisi waa laisku laabaya, wax camaloo u soconaya mar, lianna waxaa camal falaya waa isaga, sooma isaga wey camalkiisii qalinka waa laga dulqaadayaa, camalkiisi meeshaasuu ku go-ayaa. ilaa min thalaathi, saddex camal mooyee, saddex camal hadduu dhinto la aaso qabriga intaa uu ku jiro intaasoo sanaa ka soo wareegto, inta saddexdaa camal ay jiraan gadaashii camalkiisa ma go-ayo. camalka koowaad waxaa weeye sadaqa jaariya, sadaqa soconaysa, sadaquu sadaqaystay, sadaqadaana waa midii baaqi ahaanaysa oo jiraysa oo la intifaacsanaya gadaashii. masalan waqaf buu sameeyey, kutub buu bixiyey oo waqfay, masaajid buu dhisay oo ilaahay dartii u dhisay,
ceel buu qoday ya dadkiibuu waddo ay mari waayeen buu hagaajiyey waa sadaqa jaariya sadaqa jaariya wey markaad dhimata kadib masaajidka aada dhistay inta lagu tukanayo taagan yahay dhagaxiisa camalkaagii waa kuu soconaya ajirkaaga ma go-ayo halkaas aad ka heli weliba waxaad tamanini alla masaajido badan maxaa u dhisi waaye wax ka badan aan hele intan wax ka badan aan hele masaajido badan maxaan usoo dhisan waaye ceel badan maxaan dadka ugu qodi waaye waqafyo fara badan maxaan u samaysan waaye taasu tamaninayaaba sadaqadaa intay jirta camalka intuu shaqaynayo ajirkiisii waa u soconayaa isagoo qabriga ku jiro kaa waa camalka koowaad ee nabigu u tilmaamay calayhi salaatu wasalaam camalka labaad waa cilmi gadaashii la intifaacsanayo waa cilmi gadaashii cilmi uu dad baray qur-aanka kariimku ilaahay uu bartay buu dadka sii baray tafsiirka qur-aanku dadka baray axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam uu baray dadkiibuu wanaag faray xumaantiibuu ka reebay gadaashii cilmigii uu ka tagay baa la intifaacsanaya oo dadkii qur-aanka u baray baa qur-aanka ku dhaqmaya oo dad kale sii baraya dadkii cilmiga uu baray baa cilmigii intay barteen bay ku camal farayaan oo dad kale sii baraya kitaabka iyo sunnadu dadka baraya camalkiisa ma go-ayo intuu cilmigaa uu dadka baray jiro hal qof hadduu qur-aan kariimka baro ya qur-aanka o dhan xitaa ma ah qayb ka mid a haddaad barta qof qur-aanka halkaa qofka ah uu dad anfaco qur-aanka intuu barto dad uu sii baro intaa dadkaa kale ay sii baranayaan qur-aanka inta uu jiro xarafkii adiga aada bartay sababkiisii ajirkaada ma go-ayo waa cilmi yuntafacu bihi taa markii la yidhaahdo nabigeenna salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi ayaa ilaahay agtiisa ugu ajir weyn kadibna saxaabadii nabiga calayhi salaatu wasalaam maxaa yeelay cilmi ma jiro ilaa nebi maxamed baa sabab u ahaa calayhi salaatu wasalaam waxaanaan haysano qur-aankan axaadiistan waxaan o dhan oo cilmiga hadda lagu dhaqmayo dhan waa wixii nebi maxamedna soo gaarsiiyey salawaatu ullahi wasalaamu calayh meeqaa qarni oo lagu camal falayaa cilmigii nebi maxamed uu ka tagay salawaatu ullahi wasalaamu calayh nebi maxamed gadaashii saxaabadiisii qiimaha badnayd ayaa waxay sabab u noqdeen cilmigaa sharciga ah inay faafiyaan nebi maxamed gadaashii salawaatu ullahi wasalaamu calayh ilaa qiyaami saaca cilmigii baa jira qabrigay ka helayaan ajirkoodii camalka saddexaad ee nabiga calayhi salaatu wasalaam u tilmaamay waa walad saalixa waa ilmo wanaagsan oo waalidkii markuu dhinta kadib u ducaynaya wey walad saalixa canugii aad ka tagtay ama gabar ha ahaado ama wiil ha ahaado ayaa markuu salaada tukado gacmaha kor u taagaya ilaahu aabbahay u naxariiso ilaahu hooyaday u naxariiso ilaahu qabriga u nuuri bay leeyihin ku ducaynaya ducadaa qabrigay kugu imaanaysaa camalkaada ma gu-in inta walad saalixa uu kaa dambeeyo camalkaaga ma gu-in halkaasuu ka helaya lianna isagaa sabab u ahaa awlaadan isagaa tarbiyeeyey tarbiye wanaagsan buu ku tarbiyeeyey diinta islaamku ku tarbiyeeyey xuquuqda uu waalidka ku leeyahay buu ku tarbiyeeyey tarbiya saalixa buu siiyey ajirkiisii baa u soconaya inta canugaa uu ilaahay u baryayo ajirkiisa iyo camalkiisa ma go-ayo qofkaa meydka ee qabriga ku jira wuxuu intifaacsanayaa isagoo qabriga ku jira canugii isagoo u dhalay ducadiisa laakiin shardi waa canuga aad ka tegayso ee kuu ducaynayo waa inuu walad saalix yahay oo waladin saalixin yadcuu lahu buri yar nabiga calayhi salaatu wasalaam ku darawaysta haddaad ka tagto ama tuug ah ama sida dadka loo dhaca yaqaana haddaad ka tagto kaa muxuu kuu taraya ya qabrigii baad gashay labaatan canug baad ka tagtay wax ku soo gaarayaba maleh maalinka aad dhimatay inbaa xoogaa neefafkoo la qalay qabrigana waa lagu qoday bay ku sugootiyeen bes maalinkaasa kugu dambaysayba
lama soo hadli kartid war maxaa nigu dhacay ma dhihi kartid yaa qabrigii baad ku jirtaa waad baahan tahay waad dhibaataysan tahay waxaad u baahan tahay camal meesha kugu imaadaad u baahan tahay 20 wiil baad ka tagtay intaasoo gabdhood baad ka tagtay wax ku soo xasuusta lama hayo waa ayaan darro weeye xaqiiqatan waxaa kugu kaalmaynaya in aad ka tagto owlaad wanaagsan oo marka aad dhimata ku soo xasuusto maxaa yeele inta aad nooshahay iyo marka aad dhimato waxaad baahi badan tahay markaad dhimato waxaa laga yaabaa weledka ama canuga inta aad nooshahay maanta inaad wax weyn baad uga baahanayn baad dhici karta oo adii aad shaqaysanayso ood cibaadaysanayso ood salaadii aad tukanayso ood masaajidka gelayso ood xajinayso ood soomayso laakiin marka meesha aad gasho wax canugaho kusoo xasuustana aad weydo baahi intee la-eg baad dareemaysaa baahi weyn baad dareemaysaa lianna wax kuu socdo marka waa in awlaada lagu dadaalo waa inaan awlaada meesha aan maanta ka fiirinayna aanan ka fiirinin maanta waxaan fiirinaynaa canuga adduunyada bes aan ka fiirinaynaaba amuu ku anfaca adduunyada intu joogo a b h d buu wataa oo maadi ka wataa rofesa weeye laakiin salaad ma garanayo xuquuq waalid ma garanayo a dhankan baad dadaal ku bixinaysa intaasoo milyan baad ku bixisay dantaada maxay ahayd xoogaa adduunya oo tan markaad dhibaataysan tahay aad ku jirta maad xasuusatid tanaaba ka baahi badan cunug qur-aanka ilahay maad xifdisiisa tafsiirka qur-aanka maad bartid axaadiista nabiga calayhi salatu wasalaam maad bartid yaa adduunya idaa iska imaanaysa diinta ilaahay maad ku tarbiyaysa ya ismaba diidayaane maad isku wadidba adoo dhankan xoogga saaraya diinta ilaahay gacanta midig ku haya maadigana maad gacanta bidixda ku qabatid ood la wadid wiilka ya canugii adiga marka aada duurgelisay ee aada wanaagga markii horeba barbaarintiisii aad ku barbaarinin ma waxaad ka sugaysaa markaad qabri gasho inuu kusoo xasuusto adduunyaha haduu kaaga tegin baad ayaan joogta adduunyaha haduu kaaga tegin ayaad ayaan joogtaa waa in awlaada la dhiso oo awlaada meesha annaga aan ka fiirinayo waa meel sokee meesha shishaysa aan fiirino xaqiiqatan maanta nin walba isaga hadda masaajidkan imaaday ya inteenna badan waan caafimaad qabnaa alxamdu lilah war nin walba uu shaqaystaay intii ilaahay u qadaray subxaana wa tacaala uu helaa noloshiisa ya kii aad dhasho wax ku tara falilahi alxamdu kii wax ku tari waayeen lug iyo garabka ama go-ayo laakiin maalinkaad ugu baahi badan tahay waa markaad qabri gashay ugu taas ogaada waad ogtihiin khaasatan maalmahan geerida aad bay u badatay in badan baa la sheegaya isbuuc walba waxaa kusoo maraya intaasoo qof oo aad garan hebel baa dhintay hebel baa dhintay hebel baa dhintay waa min calaamaati qiyaami saa annaga waan tegaynaa intaan noolaanayna ilaahay baa og subxaana wa tacaala ramadaan ma gaari doonaa allahu aclam beri ma gaari doonaa allahu aclam sanadkan ma dhamaysan doonaa allahu aclam waxaan ka ognahay marka laakiin mar walba fikirkaa qabriga mugdigiisa iyo cidladiisa iyo ciriirigiisa in walbahaarkiisa kugu taagnaadaa la doonaya ood ka fikirto oo qof adduunyadan loo abuuray oo kale aad u dhaqanin adduunya laguma abuurin ilaahay subxaana wa tacaala adduun nooma abuurin waa meeshan waa meel aan marayno waay buunde aan ka degayno wey waa diriishkan gaarisood maray oo kale oo dhankan soo kale aad ka baxday dhanka kale aad oga gudubtay wey adduunya aad ku nool lahay waa intaa meeqaana soo maraysa hadda reer gaaris oo dhimanaya meeqaa naga dhimatay hadda sanadkan gudihiisa sanadkii hore meeqaa naga dhinteen waxaa isaabin karna 1 iyo 2 haddaa dhahdo wadnaha buu ku istaagiba waa diyaabi xaqiiqatan dadkaama ilaahay bay la dagaalameen oo utuna gooni miya ilaahay ka galeen waa maya ajashoodii baa dhammaatay qof walboo dhinto ilaahay kuma uusan qaldamin subxaanahu wa tacaala waqtigiisiina lagama soo hormarinin waqtigii ilaahay ugu talagalay buu dhimanayaa ama caafimaad isagoo qaba ha dhinto ama cudur ha u dhinto ama cudurada waaweyn ee halista ha u dhinto ama cudurada yaryarka ha u dhintee ajashaada maalinkay dhammaato qaabkii ilaahay kugu talagalay baad u dhimanaysaa laakiin
waaban dhimanaynaa waaban ognahay waa xaqiiqe tow goormaan dhiman doonaa cimri ma gaari doonaa yaa allahu aclam sanad hadda ka dambe ma noolaan doona allahu aclam dad baa sanadkii hore isla joognay caafimaad qabay sheekaysanayn ordayeen maantana ciidda ka hooseeya waa xaqiiq kow iyo laba lama dhigo qofkii hebel uu dhintay faja hebel uu dhintay hebel uu dhintay daraad baa laga yaaba inaa shalay inaad isla joogteen baa laga yaaba ninki xalay aada wada sheekaysanaysaa wax lagu leeyay saaka uu dhintay khatar weyn waa dhimanaynaa waa xaqiiq nin walbana uu ogyahay taani shaki ka qaba ma balhaba lianna annagaaba qaadaynaa sabaa ninka dhintay annagaa qaadayna oo soo aasayna oo maxalahay diyaarinayna oo qabrigiisii baan geyna waan gelbinayna waan ka soo laabanaynaa markaad soo laabato maan dib u xisaabtanna oo war adduunyada waaban ka soconaaye maxaan diyaarsanay maxaa kaa horreeya hebelow waa hebel saaxiibkaa waa dhintay hooyadana way dhimatay aabbahana wuu dhintay ayeydaana way dhimatay goormay kala dhinteen sanadkii ka horreeyay iyo sanadka haddaa soo dhaafay yay kala dhinteen war hebelow adan waad ku xigtahay meeqaa kula dhalatay shan buu aabbaha dhalay shantii labaa ka nool saddex way tagtay maxaadi kuu dhiman marka aad sugaysa waxa kuu dhiman waxa uu weeyaan in adigoo quman oo caadi ah oo ilaahay subxaanahu watacaala raalligeliyey geeridaa ku imaato intaa un dadaal adigu samee dadaalkeeda un samee war ilaahayow adigoo raalli ah nafta iga saar haddii adoo meelo xun ku jira ay nafta kaa baxdo hadda khasaare adduuniya mid aakharaba nolosha dib bay u macaan tahay dib bayna u dheer tahay intan hore ee dhaldhalaalkeen fiirinayno niman yahow yayna qancinin aan aada u fiirinno waxaan nolol ma ah tan waa nolol kooban oo dhammaanaysa wey middaa dambe aada loo fiiriyo nin walbana ha ku dadaalo marka uu dhinto camal u socon karo qabriga uu ka heli karo masaajidda ha la dhiso madaarista ha la dhiso dugsiyada ha la dhiso ninkii xoolo siiyo ilaahay u siiyo wallaahi nimco weyn baad haysataa fursad aada u qaali aad haysataa nin baa waxaa dhacday sacuudiga ka dhacday nin taajir ahaa xoolo badan ilaahay u siiyey subxaanahu watacaala nin saaxiibkii ahaa maalin usoo martiyey wuu marti qaaday markuu marti qaaday kadib buu gaari ku qaaday soo wareejiyey inta dabaqee magaalada uu ku leeyahay buu soo tusay dabaqaa anaa iskale dabaqaan anaa iskale dabaqaan anaa iskale dabaqaan anaa iskale tiri meeqaa guri oo casri ah markaasoo ninkii markuu soo dhameeyey aada buu faraxsan isaga adduunyuu helay sooma yaa ninka intaasoo xoolo leh aada u farxay wuxuu yidhi waxaan waa waxaad ka tegi doonta wixii aad lahayd imaa tusin buu yidhi nin aada u caqli badan oo saaxiib wanaagsan ah buu ahaa ninka wuxuu yidhi wixii adiga aada lahayd imaadan tusin weli waxaad ka tegi doonta baad itustay guri weyn dhis asagoo taagan baad ka dhimanaysaa laba boqol oo sano adi ma gaaraysid saddex boqol oo sanona ma gaaraysid asagoo taagan baad ka tegaysaa waxaad adiga lahayd imaa tusin ninka wuxuu raadinayay inuu madarase dhiso madarasadan madarasada maarataa anaa dhisay dar ilaahay baan u dhisay masaajidkan anaa dhisay haa dugsigan baan dhisay waxaanan sameeyey ceelkanan baan qoday wakaa wixii uu leeyahay waxaa wey markaasaa ninkii ilaahay subxaanahu watacaala hadalkii ayaa saameeyey wixii adiga aada lahayd imaadan tusin saameyn bay ku yeelatayo isla markiiba wuxuu jeexay masjid jaamic ah aada u weyn aada u ballaaran aada u quruxsan ayuu taagay bacda shaarayn wuu dhintayba laba bilood kadib wuu geeriyooday ninkaasoo ninkaa ilaahay uma soo dirin bal fiiri saaxiibkii baa ilaahay usoo diray fiiri laba bilood kadib masaajidkii markuu gacanta ka qaaday laba bilood kadib waaba geeriyooday wixii dabaqyadii aaway waxba kama jiro kaa unbaa anfacaya masaajidkaa u dhisto marka waxaan leeyahay qofka ilaahay uu xoolo siiyo fursad dad kale ay kula qabin baad haysataay war intay nafta kaa bixin ood caafimaadka qabteed fiyowdahay war wax dhigo xoolahan aada leedahay dad aanan ku daalin baa dhow inuu ku ciyaaro laga yaabo wax ka dhigo accountiga wax gasho si aada malinka aada u dhibaato badan tahay adigoo xaalad culus ku jira aad ugu baxsato acmaasha aan dhammaanaynin ee qofka isagoo qabrigiisa ku jira uu helayo acmaashaa nimanyow ha lagu dadaalo
adduunyadan aan u ordayno aan yarayno, orodkeeda aan yarayno, tan waa la arkay. Waxay tahay tan qiimo ma laha, tan qiimo ma leh. Nabi calayhi salaatu wasalaam adduunyadu mithaaliyey, wuxuu soo maray nabi calayhi salaatu wasalaam wan mayd ah oo dhukan ayuu soo maray oo meel yaal. Markaasaa dhagtiibu intuu saa u qabtay dhuknayd, ayaa wuxuu yidhi warkan yaa shilin iga gadanaya. Markaasaa saxaabadu waxay dhahay rasuulka ilaahay, had waaba meyda isagoo nool baba ceeb lahaan, laakiin shilin balagaama siin lahay, leanna ceeb buu leeyahay. Nabi calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi middan wankan maarataa adduunyada ilaahay agtiisa way ka liidataa. Wankan dhagaha dhukan ee meydka ah adduunyada ilaahay agtiisa ka sii liidata, buu yidhi nabi calayhi salaatu wasalaam. Waxa aan ku daalayna qiimaheeda waa intaa. Nin walow, waxaad soo dhigataa inaad berri gaarayn u camal fal, berri inaad gaarayn salaad aad tukanayso, berri inaad gaarayn u tuko, sadaqada aad bixinayso berri inaad gaarayn u samee. Haddii lagu yiraahdo garantii berri subaxii baad dhimanaysa, waxaa laga yaabaa cawada inta waqtigaada ka dhiman inaad salaad u istaagnaato oo cibaado u taagnaato oo aad dhahdo xoolahayga dhan waa wada bixiyey, inaad dhahdaa laga yaabo. intaad fiyowdahay nimayo waxa lala baxo oo wanaagga lagu dadaalo oo madaalimta la iska celiyo oo dadka wanaag muslimiinta ha la cafiyo oo wixii dulmi oo kugu maqan iska celi, qofkaad wax u geysatay iyo cafi dheh, qofka xoolo kaaga maqanyin xoolihiisa u celi, adigoon lagu haysanin oo bani aadan waxba kaaga maqnayn, cabsi ka qabin. ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisana wax wanaagsan dhigay dhigtay, geeridaa ku imaato. sallu wasallimu calaa khaatami alanbiyaai waalmursaliin, allahuma salli calaa muxamedi wacalaa aali muxamed kama sallayta calaa ibraahima wacalaa aali ibraahim innaka xamiidu lmajiid, allahuma baarik calaa muxamedi wacalaa aali muxamed kama baarakta calaa ibraahima wacalaa aali ibraahima fi lcaalamiin innaka xamiidu lmajiid, allahuma cizza alislaam waalmuslimiin, allahuma cizza alislaam waalmuslimiin, allahuma cizza alislaam waalmuslimiin, waadil lashirka waalmushrikiin wadamir cadaa diinaka ya rab alcaalamiin, allahuma xabib ilayna alimaana wazayinhu fi quluubina wakarih ilayna alkufra waalfusuuqa waalcisyaana wajcalna min alraashidiin, اللهم آت أنفسنا تقواها وزكيها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. قوموا إلى صلاتكم.